waxaa mahad leh ilaahay maanta halkaa iskugu kaaga keenay oo muxuu ahayd aan ku duubi doono maqaalkaygan dhowr qodob ka kooban 3 qodob oo muhiimka ah waa cudurkan hadda faafayo socdo kufsiga arrimaha kufsiga ah iyo arrimo aan rabin inaan ka taataabto dhismihii galmudug iyo hadda meeshuu maraya markaan ku bilaabo cudurkan waxa waaye aniga maadaama aan hayo human rights-ka qof dadkana xaq uu leeyahay iyagana waajibaada lagu leeyahay dowladda markay buuxiso xuquuqdaada ay buuxiso oo ay ku miidyada mobilize lagaaga dhigo oo muxuu ahayd qalabadii lagu sheego oo guddiyo la bixiyo oo caafimaadka laga hadlaayo waxaa laga hadlaya caafimaad guud waayo adiga kaliya taadi ma aha marka adna waxaa logaaga baahan waajib lagugu leeyahay inaad ilaaliso ilaalintaas waxay keenaysaa xaq adiga ku koraayo markaas waajib ku koraayo oo lagugu ciqaabi karo haddaad ka baxda marka arrinta aniga aan maanta arrintan u rabo inaan cudurka uga hadlo waxay tahay in qofka ibni aadanka oo shacibka oo muxuu ahayd Soomaaliga ama Soomaaliga aan hayno anaga nala jooga in waa khasabay ku tahay qasab sandulle ku tahay inuu raaco habka looga hortagayo cudurkan habka la iska ilaalinayo habka faafintiisa la iska ilaalinayo habka ay dowladda soo saartay iyo nidaamkiisa soo saartaa qubaraa la isticmaalay xoolaa la isticmaalay waqtiyaa la isticmaalay marka waxaa xaq loogu leeyahay qofkaas ibni aadanka oo Soomaaliga oo muwaadinka waxaa xaq loogu leeyahay oo waajib loogu leeyahay waa xaq dowladda wixii lagu haday sameysay inuu asagana uu waajibaadkiisa u guddo oo inuu ka ilaaliyo dadka walaalihiisa inuu ka ilaaliyo bay'adda kale xoolaha joogaan ilmo yaryar joogaan dad waayeelaa joogaan muxuu ahaa dad muslim ahaan nahay waa in la isu naxariisto waa in muxuu ahaa la ismaqlo waa arkaysiin masaajidyada hal xir markii leeyahay kabcadiya xiran xaramkii baytullaahi xaram xiran marka waxa waaye waa inaan raacnaa amarada la bixinayo marka arrintaas waxaan ku boorinayaa miidyada aad iyo aadaan ula socdaa waa asxaabteyda muxuu ahayd aad u soo hirgeliyaan adduunka oo dhan bay la wareegaan la wada qaybsadaan in la dhageysto guryaha marka lagu jiro sheekii hadal la iskama rabo in laga dhageysto miidyada lala socdo adduun weyn oo dhan bay wareystaan meesha soo maray wareystaan si muxuu ahayd dad badanaa naga maqan ardayaa naga maqan dad xanuunsanaa naga maqan dad oo muxuu ahayd qaxooti noqdeen oo Soomaali laakiin baasaboorka laga wadaa naga maqan marka dadkaas ay wareysanayaan dadkaas marka waxa waa inaan la soconaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inta ku dhimatay oo muxuu ahayd maanta u horeyso nuur cadal duugayo xudeedii nuur odagay saaxiibkay cali boolaay iyo inta kale oo aan xasuusan shalayto min kale ii sheegay kaarshe Allah u naxariisto iyo inta aan garanaynin inta uu hayna Allah ka kiciyo cudurkan waa laga kacayaa cudur aan laga kicin ma jirto laakiin dadaalkeedii anaga la ka rabaa marka intaasaan rabaa inaan uga baxo arrinta COVID-19 waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta kale xasaasiga oo culeyska leh oo hadda ka horna aan horay miidyada ula wadaagay anoo faraxsan aan soo wacay markii lagu fuliyay ciqaabta caashiri nimanka kufsadeen oo dileen googooyeen hadda tiyo kale aan dhacday maalin walbana waa dhacdaa waa la socotiin 3 jir muxuu qabaa oo lagu hunguriyeyna 4 jir sidoo kale idib darro waay waali gabadhan kale cabud waaqeydana 7 jir inay taal maleynaa marka arrimahaas faafayo waa loo jeedaa yaa iskale marka dambigeeda waxaa iskale annaga baarlamaanka anigaan iska bilaabo laba golaan qabnaa oo sharciga markuu kan gudbo kan kale u gudbaayo waxaas loo sameeyey dadkaas aan wakiil ka nahay inaan shuruuc soo saarno shuruuc badan waa soo saaray kii doorashooyinka ugu dambeeya laakiin kan oo magaalada SOB ay yiraahdaan anaga caddiga haweenka aan dhahno iyo gabdhaha waa la celiyay intaan la celin koor 100 jeer aan ka hadalnay sifa sharciga lagu ma celinin sifa qalad ha lagu celshay haddii la keeno biilka waxaan horta aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda oo muxuu madaxda ka yahay madaxweynahayna laakiin xukuumadda wasiirka koowaad oo noo soo gudbiyay sharcigaas si qurux badan loogu soo gudbiyay waa ku xumaa in lagu celiyo
isaga wasaaradiisii marka way soo gudbiyeen 26 wasaaradood oo qof oo rag iyo dumar leh oo sheekh iyo shariif leh wax beena ama wax qalad ah ma soo gudbin karaan marka hortaas anaa ka raaligelinayo waxaa la kasal rabaa haddana in la daba socdaa madaxweynaha waa u gudbinay arrintan marka haddaan ciqaabteedii la samaynin oo aan sharciga inta la ansixiyo puntland way ansixisay sharciga saas daraaddeed ay ku fulisay caashirayna markii waxayeen annaga haddaan marka la ansixin annagoo federaalka ah state baa ansixinayo annagoo federaalka haddaan barnaamijkaas annaga aan ansixinin oo labada aqal intay ansixiyaan madaxweynaha laga saxiixo bulletin official lagu qoro aan la waxayn ma baqaayaan dadkan waxay leeyihiin kor cabsida ay leeyihiin yandha cabsida iyo caqli cabsida maahana ma laha aqli ku shaqeeyo muxuu ahaayey arrintaas marka waxaa kaloo rabaa inaan baaq ka soo jeediyo nalala qaado baarlamaanka marka hadeer la furo ugu horeeyo wax ugu horeeyo aan mooshinaa yaallo marna 36 qofooda ay saxiixday marna 16 qofood rag iyo dumar leh ragga weliba qaara firfircoon oo arrintaas ka soo horjeedaan marka ninkii wadaada ee arrintaas duro ama ninka speakerada ha ahaadaana duraan ama nin kaleeto aqoon-yahan hoo duro waa dembiile waxaan dhacayn dushiisay ku socdaan kulli gabdhay wada qabaan walaalay qabaan ehelay qabaan toodaa laga goynaa maalin dambeetood hadda beelire mare arrintan marka waxaan rabaa inaan maamada koowaad ee dalkeena madam Zeynab Macalin inaan muxuu ahaa arrintan aan dhaho inay naga kaalmayso Zeynab waxaan horta uga mahadcelinayaa MCH-da ay bilowday oo ay marka hore ku bilowday kii aan lacagta urur gabdhihii nooga yimaadeen dhulkaas oo lacagta ururinay oo ay ku guuleysatay haddana hadda kii baraawaatay ku bilowday furtay ilaa 5 bay naga ballan qaaday waana anigu ugu tahniyadaynaa maalinta hadda ay otomaarsan waa ugu hambaliyey weliba waxaa laygu dacaydaa maamada keliyahan salaamahan madaxdii oo dhan wada joogto marka waxaan rabaa maama Zeynab arrintan inaan muxuu ahaa nala qaado oo sharcigan culeyska lala saarto oo muxuu ahaayey nala ololeyso maadaama MCH-ka lagu daaweynaa hooyo iyo dhalaan hooyada haddii la kufsanayo oo dhallaankii la kufsanayo marka waa dhallaan hadda kuwaan la kufsaday oo saas la isugu googoynayo maxaa ka dheeraanaya marka waa u duceyneynaa muxuu ahaayey inuu foundationkeedaas uu hirgalo 5 MCH noo furto arrintaana inay legacy u noqoto